kulan wanaagsan dawdiyaal meel walba dunida daafiyada ka joogtaan iyo si walba aad ino maqlaysaan waxaan hawadiina kale nahay habeen iyo maalin hadba xilliga idinta idin wacnaado oo haydiin wanaagsanaado had ku salaamataan muuqaal kale waana muuqaalkeenii labaad ee maanta ama caawaan idiin soo gudbino haddaba dawdiyaal muuqaalkeenna maanta waxa uu ku saabsan yahay muuqaalo taxane ah oo muddooyinkan aan idiin soo gudbin doono muuqaaladaasi oo aan ciwaan uga dhignay imise lacag ah ayay youtube-ka ka sameeyaan waxaana muuqaaladaasi aan ku soo qaadan doonaa guud ahaan youtube-leyda soomaaliyeed kuwooda ugu caansan ama magaca ku dhexda bulshada soomaaliyeed dhexdeeda annaga oo kaga gol leh in bulshadeenna soomaaliyeed kuwooda taalantiga leh ay ku daydaan iyagana ay youtube-ka soo galaan halkaasina ay lacago badan ka sameeyaan haddaba dawadayaal maanta muuqaalkeenna waxa aan ku soo gudbinaynaa ama aan ku falanqayn doonaa inta lacag ah ee youtube-ka uu ka sameeyo kingi cayda oo ka mid ah team 27 ama team malaysia waxaana kingi cayda aan maanta ku ogaan doonaa inta lacag ah ee youtube-ka uu ka sameeyo haddaba daawadayaal waxaan idinka codsan lahayn in muuqaalka aad like inoo dhahdaan si dad badan ay noogu daawadaan sidoo kalena haddii aad halkan ku cusub tahay ku soo dhawow channel-kan waxaan ku soo gudbinaa muuqaalo aad iyo aad u xiisa badan muuqaal walba oo aad doonayso ama qof walba oo aad doonayso inaan kuu tijaabino ama aan kuu soo gudbina lacagta youtube-ka uu ka sameeyo qaybta hoose commentiga waad u madax bannaan tahay nagula wadaag annagana waan kuu tixgelin doonaa codsigaaga ama muuqaal ayaan kaaga soo sameyn doonaa kuna soo dhawaada videogeena maanta waayahay guys isku soo noqod wanaagsan koobkaaga shaaxa ah ama galaaskaaga biyaha soo dhaweyso waxaana ku soo dhawaataan muuqaalkeenna oo faahfaahsan waxaana ku soo gudbinaynaa kingi cayda inta lacag ah ee youtube-ka uu ka sameeyo haddaba daawadayaal waxa aan ka soo xiganaa xogta aan idinla wadaageyno websaydyo lagu kalsoon yahay khaasatan websayd lagu magacaabo social blade kaas oo ah websayd aad ka ogaan doontid xog walba ama qof walba oo aad u baahan tahay ee youtube isticmaalo inta lacag ah ee youtube-ka uu ka helo adiga haddan muuqaalkan daawanaya gal websaydka lagu magacaabo social blade .com kadibna waxa aad gelisaa qofka aad u baahan tahay magaciisa ama youtube channel-kiisa ayaad linkigiisa koobi soo dheesaa kadibna waxa aad posti ku dhigi doontaa ama paste ku dhigi doontaa websaytkan aan idinla wadaagay oo lagu magacaabo social blade.com haddaba daawadayaal kingi cayda ayaan dooneynaa in iminka aan ogaano inta lacag ah ee youtube-ka uu ka sameeyo bil walba haddaba iminka ayaan websaytka gudaha u galay oo magaciisa ayaan gelinaynaa deetana waxa aan ogaan doonaa lacagaha uu youtube-ka uu ka sameeyo kingi cayda waayahay daawadayaal sida halkan aad uga jeedaan ama xogta aan halkan idii soo dhigay sidaad uga jeedaan waa guud ahaan xogta loo diiwaangeliyey kingi cayda oo muuqaalkeena maanta uu ku saabsan yahay haddaba kingi cayda waxa uu bil walba youtube channel-kiisa uu ka sameeyaa lacag lagu qiyaasay 1.5K USD sidaad uga jeedaan waa 1,000 US dollar ayuu ka sameeyaa kingi cayda muuqaalada aad daawataan sanadkii waxa uu sameeyaa lacago dabcan 12,000 sii dhaafaya ayuu youtube-ka ka sameeyaa waayahay daawadayaal kuma sii fogaanayo oo justi inkasta oo muuqaalada caynkaana taa aysan aada u wanaagsanin laakiin waxa aan jecelnahay in dadka soomaaliyeed kuwooda taalantiga leh doonaya inay youtube ka sameystaan intan ay u noqoto bush up ay u noqoto ama fadhiga in ay ka kiciso ayaan fileynaa waayahay kuma sii fogaanaya kingi cayda muuqaalkeena inta ayaan ku hakinayaa daawadayaal haddii aad u baahan tahay inaad youtube samaysato fadlan soo dhawow waana ku kala kici doonaa haddii ilaahay idmo
أدين كان لو كلا كعيا أو مقالة دينا لايك يكومنت كبحيا قفك حقا يا دونيسو إن مقالة عن كاغس وصمينو فلان قيب تكومنت كان نقول وداك تاني انت عندي بكل مدونو فيديو أما مقال كان كحيس بدن وحان ودهانتين عن إن كاغتينا سيداسي اسما دافلو فلان مقالك لايك تاها كي لوبين لايك تاو حياو بدن أي نغا أنفعيسا داد بدن مقالة دينا سي وداوضان جانالك كسو دو سبسكرايب تتابو علامة جمبالة تاسكي اللوبين سيداسيو أمان الله.